dadweynahan jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood inuu waddanku yahay nabad balaaya aanay ka jirin amniguna sugan yahay marka laga reebo waxyaalaha yaryar ee booliska la falgala ee maalin walba dhaca ee waxyaalaha yaryar ee caadiga ah qodobka labaad anigoo ku hadlaya afka booliska booliska wuxuu u xil saarayay wasaaradda arrimaha gudaha amniga gudaha booliskuna wuxuu u xil saarayay inuu sugo amniga gudaha waxa ugu horeeya inuu shuruucda dalka socodsiiyo dastuurka qaranka ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyo ayaa kubka iyo waxyaabo kale oo badan qof kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool waajib gaar u leeyahay waddan kasta oo meel taagan siduu ka ganacsadaa ee cashuurta u bixiyo siduu ka dhakhtarkii ummadda u daweeyo siduu mid kasta shaqada ku habboon qarankan ugu hayo annaga xilkana saarin waxa weeyaan inaanu qof kasta oo Soomaaliland ku sugan amnigiisa ilaalino qofka cashuurta waxaanu qaadanaa ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniinta noocay doonaan ahaadaan sida ay cashuurta noo siiyaan mushaharka u qaadano ayaa qof kasta wuxuu xaq nagu leeyahay inuu amnigooda sugo waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha allah qof kasta oo reer Soomaaliland inuu amnigiisa sugayno amnigiisa ilaalinayno amnigiisa dul taagannahay wax dhib oo ku imanayaana aanu jirin waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa amniga iyagaa nagala shaqeeya inaad amniga ka shaqaysaan waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan hore waynu uga wada hadalay in badan qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darra ku dhaco booliska kaasu maysu yimaadaan booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada qofka amni darra faraha la galay booliska iska hor yimaada dadka kale booliska uu ilaaliya amnigooda dushu ka ilaaliya dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socda dhuucu doonaha ahaado booliska way is arkayaan booliska way isu imanayaan sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyada uu boolisku ilaaliya qof walooba gurigaaga ku jira qof walooba shaqadaada qabso qof walooba booliska iyo amniga iska rabtaag sida imikaba isu kaaya garabtaagana noola shaqaysa dadweynahana waxaan ku adkaynayaa inaynu amniga isgarab taagno qof walibana uu shaqadiisa ku sugnaado shaqada wixii amni darra keenaysana uu iska ilaaliyo waxaa kaloonu sheegayaa qof kasta oo khalkhal gala wuxuu doonahaado khalkhal amni sameeya amni darra ku dhaca booliska way is helayaan gacantana way ku qabanayaan xilku doonaha hayo mas-uuliyaddu doonaha hayo noocu doonaha ahaado shuruucda dalka ka sarraysa amnigaa shay walba ugu horeeya booliskuna taasoo ilaaliya booliska wuu qaban doonaa cadaaladii maxkamaddana wuu horgeynay ugu dambeyn dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan ciidamada amnigana iska rab taagaan asalaamu calaykum.